marka waxaan haddana u yeerayaa gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose علي حاجي إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامة سلامة السلام عليكم ورحمة وياشا شركة وياشا يدمان تتكسر جيدا وهذا Shabeellaha Hoose مع فروات دوبي. بسم الله الرحمن الرحيم. aniga waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan jaaliyaddan faahfaahin kaga siiyo maadaama lagu magacaabay gudoomiyihii jaaliyadda horta marka ugu horeyso cabdisalaam wadaxya waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii igala shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan leh inuu hirgalo oo ay ka mid yihiin anigoo magacyadooda aanu sheegaynin dhalinyarada halkaas ka soo jeeda ninkaan maaragtay quruxda badan ee halkan fadhiya Mr. Daawud oo kaalin xal laga qaatay barnaamijkan Cabdiraxmaan Raadi iyo gabdhaheena sharafta badan ee halkan ku jira magacyadooda waan u garanay waxaan leeyahay aad baa mahadsantiin jazakumullahu khayran jazaa kulankeena ma noqon doono kulankii ugu dambeeyey bal waxaan dhihi doonaa kulankan waa bilow ama laba kacleynta jaaliyadda haddaan taariikhda jaaliyadda aan wax yar idinka taataabto jaaliyaddan waxaa la aasaasay muddo aad u fog oo ku beegan 2004 waxaa aasaasay rag ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose qaarkood waddanka ka guuray qaarkood xoogaa dee barafkii iyo maaragtay la degayo maaragtay iska maaragtay fariistay oo dhaqaaqa maaragtay ka yaraaday waddankan waa la sheegay haddii maaragtay dad xoogaa wax badan markay joogaan in fitamiinku hoos u dhaco haddaan quruxda la badsanin marka waxaan rabaa tusaale yar haddaan marka aan dib ugu laabto taariikhda aniga waxaan ahay dadka waddankan around 10 years jooga muddadii aan joogay ama aan imid waxaan bilaaway inaan jaaliyaddan ka shaqeeyo si volunteer barnaamijyo badan ayaan qabanay muddo hadda laga joogo 2013 anagoo jaaliyadda matalayna gobolka Shabeellaha Hoose waxaan halkan ka tagnay waxaan la xiriirnay waxa dhacay shir ka dhacay Brussels shirkaas waxaan yiraahdaa ciddii taqaano ama xusuusta taariikhda shirka loogu magac daray New Deal-ka Soomaaliya shirkaas maaragtay waxaan ka qayb galay oo igu weheliyey oo halkan jooga Ustaad Azhar kharalaas iyo mar walba jaaliyadda ka taagan ama u shaqeeya volunteer ayuu ka mid yahay صاحبي داود بروجكت هذه وتاريخ جالية ونتصل كرو أبن ما رأيتي يعني بدو قاعدين أنت هتعمل كسي بدو جالية دون السوق بدي يعني واحد كذا بشيء شرف براسلس فان تكني شركة نيو ديل كان كذا يقول لي هذا هو هنقول تكني قدومي قبل الشغلات هوسة ومركز أنا أقول إني arrimaha gobolka inaan maaragtay annagana aan xoojino maadaama uu la socday gudoomiyaha gobolka inaan xoojino ka jaaliyad ahaan wixii aragti iyo ra'yana aan ku fiirino ayaan u tagnay shirka markaan ka soo qayb galnay halkan waxaan ku qabanay shirar badan oo jaaliyadda walow dadkii waagaa hadda joogay aan inta badan dadkeena Soomaalida lagu tilmaamay inta badan waa reer guura oo la dhoofo oo waddankii la aado halkan waxaan ku qabanay shir وجالية أنا قبلني وحنبصور دويني قدوميها قبل كشف الله وصل هي بصور دويني أنا جو ماركتي مثلاً في قدوميها يسوي ربينا كل عطو براسيلس هي عن شركة قبلني وعن شركة أبو قبلني سويدن هي عن شركة أبو قبلني marka jaaliyadda muddo soo shaqeysay bini aadamku marna wuxuu ahaa markii arrimaha jiraan dee xoogaa u laabkaca laakiin si u yar socod ay jaaliyaddu jirtay laakiin hadda waqtiga la joogo maanta 2020 la marayo iyadoo dowladnimadii Soomaaliya ay sii xoogaysanayso Soomaaliya oo qaadatay federal system oo dad walba maaragtay deegaan walba dadkiisa inay maaragtay u kaceen oo iyagu inay dhistaan si volunteer ay ku dhistaan contribution ay ku dhistaan oo ay caawiyaan sida raggii ugu horreeyay halkan
كهذا اللي شيئين dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ama dadka gobolka horta ugu dadka badan marka ugu horeyso gobolka ugu dadka badan waana gobolka ugu dhaqaalaha badan ugu kheyraadka badan haddana waxaa la yiraahdaa meelaha ugu dhibaatada badan su-aashu waxay tahay marka maxaa koos gareeyay hal sabab arrintaas bini aadamku waxaan ku yidhahdaa mid دور نوع بالون إسباني كلا سنرى كيقولوا إيش يجين سواء كان فدرال ريستم كاتي وحدي اللي بعدين حلبان با كسوق على قبل كشمال الهوس هذنا وحلا يري لما أرك هالمالين حلبان كهلا يارين تاس ما هو هلا ما أنت تقول جوجو والدرمة ده أبوي يطولي بحر يرسم لا الجنالة أي ما رأيت وهي كفتحي هو dumarkii iyo haweenkii iyo caruurtii meel ay seexdaan laayihiin la leeyahay xaaskii webiga soo raacay daadka soo raacay maaragtay xaafadihii dad ku cunaya in maanta maxaa ku yidhaahdaa canshuurta gobolkaas ka soo gasho ayaa Soomaaliya oo dhan ku filan dowladda federaalka ee Muqdisho joogta waa dowladdeedii laakiin gobolkeena way gacan bidixisay gobolka Shabeellada Hoose way gacan bidixisay أنا ومركا إن حاجة سياسية ومارتي كهلا مرة رك سياسيين ومارتي يا كهلاي أنا واحد ربا جاليد أنا يا ربا أنا لهذا جاليد يقول شغلة هوس كل هوس النرويج النواحي كذا أما النرويج كونهان كثير طلعوا اسكندنافيا وضد أوبا أما واحد ماجورتي waxaan rabaa marka oo message ka andray waxay tahay waan u diray dad ku nool Norway dhaliisa iyo Scandinavian gaar ahaan dadka Norway waxaan rabaa inay yiraahdo deegaankiini wax u qabto deegaanka hal caawiyo dadku markay isu yimaadaan oo ay tashaan oo isweydiiyaan waxaasaa naga hadlaysan see wax uga qaban karnaa xaggaan se ka bilownaa taladu markaa waxay ku jirtaa markaa dadka isku yimid dhexdooda ka soo baxaysa dadku wada fikir maaha waxaan u kacnay markaa inaan jaalidu ama aan isku kiyeernayba maanta inaan isxusuusino oo isbaraarujino maanta biibaxa taagan berri maxaa ku xigi doona horta maanta maxaan qaban karnaa tan maxaa taagan maxaan qaban karnaa berrise maxaan qaban karnaa mid ugu horeysa marka arrimahaas oo dhan asal u ah ama saldhig rabayna u noqoto ama udub dhaxaad waxay tahay jaaliyadda halkan joogta inay marka hore iyadu ay noqoto jaaliyad adag oo hoggaan leh oo dadkeedu isku xiran yihiin oo ismaqasha oo contribution iska qaada maaragtay oo dadkoodana wax u qabta marka in midnimada jaaliyadda la adkeeyo marka ugu horeyso rag badan oo jaaliyadda u shaqeynayo si volunteer ugu shaqeynayo oo dadkooda u shaqeynayo anaga maanta dal nabad aan joognaa wuxuu ahaa waan u mahadcelinaynaa dalkaan na soo dhaweeyey oo shucuurta na siiyey waan ku dhex noolnahay laakiin yaynan ilaawin meesha aan ka nimid deegaanada aan ka nimid in walbo halkaan fadhiya ama hooyadiisa iyo aabihiisa walaalihiisaa jira ama habreertiisa iyo eedigiisa waddankii jira nin isku dhan oo familkiisa oo buuxa halkan wada joogo ku yariya marka waa inaan marka dadkeena wax u qabana si aan wax u qabana marka waa in jaaliyaddan ay noqotaa laba kacalayn bilowa inay noqoto waxaan qalbiga u qaadan doonaa waxaan samayn doonaa guddi sida halkan ay ka hadleen waxaan ku idhaahdaa labada xubnood ee guddiga abaaraha walaashay marwada iyo jirin farxaan sida ay maaragtay inkastoo yiraahdeen howl culus oo xagga misaajidka tawfiiq ku saabsan baan hortaala laakiin labadii arrimood maadaama ay soo kurfuuleen xaggana waxaan leeyahay dad baa ilmo yar oo laba jir ah ama saqiir ah baa hooyadiis banaanka la taagan tahay oo saas u haysa oo meelay harsata laada marka taas arrin ka xanuun badan aniga ma garanayo sawir habeen dhowta aan soo dhigay facebooka ilmo yar oo laba jir malaha meelahaas oo gurigiisii biyo ugu galeen oo loonaya hurdo hayso
oo sariirtiisii maaragtay meel yaro saas kontoogo aan jiifa karin ayaan ku arkay annagana waxaan ku jiifnaa sariiro ilaahay awgeed aakhire waana laina weydiinayaa marka haddaynan waxaa maanta qaban karno ilaahay kuma saarin waxaa awooddaada ka baxsan kuma saarin laakiin waxa aan qaban karno waxay tahay maanta haddaan 500 kroon u hurino ama wax ka yarba oo inta deegaanadaas ka soo jeeda iyo Soomaalida inta kale Soomaaliya marka dhibaato dhacdo gobol walba waa loo gurmada maalin walba gobol kale aan ku bixinaa anaga laakiin anaga gobolkeena waxa la waayayba cid u hadasha maanta marka waxaan haddeer aan ku leeyahay oo aan u diraya dowladda federaalka Soomaaliya oo sida walaalkay xildhibaan Abgoy cali Abgoy dadkiina oo samigayga maalin weyd aad baan ugu dhiyaqay hadalkiisa 10 beri ama 12 beri markay fatahaad ay sii marayso ayuu ka hadlay iyadoo dowladdu wax gurmadaas ayna wax ka hadlay jirin idaacad ka hadlay jirin ayuu hadlay wuxuu yiri nin wasiira maartay intuu diyaarad qaatay 500 mitir meel ka shaqeyso 500 kilomitir meel ka shaqeyso ayuu ayax buufis u aaday ayax Abgoy يحمر حتى واجي ورصدهم كيلومتر على الدجل لكن حتى وحابة أبgoy كترسل مقدش كترسل وإذا أرسلت كنت أجنتها وإسبتالي بيجيها كلنا ركيين إن دولتي وحقوق قبلي مركا قبلك هذا الله حقري لكل واحد قلت كراي كنا عد كنا هنا كوكارسينو عندك كانوا شايفين أيام نجاكوان هدول لا يكرهون نقول سدا ولا نقول شيء كان kuwa aan soo dooranay ama deegaanada nagu metala dawladda ku jira ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan waa kuwa macnaha jagooyinkaas balaleeqaystay oo aan maaragtay xaq u lahayn inay ku fadhiyaan kuraasta ay ku metalayaan yaanu ninka aniga maanta haddii la yiri neew daalidan maxaa ku raadayaan noo madax noogu noqo ama yani hoggaan noogu noqo يعني ما هي نمير سلفرست وأنا جالس وشكله هدي وحنا بيصير هذا وحنا بيصير مسؤولية بالكعب والهو يدينا ما كنت كده مسؤولية هذا نبرك ساعتان هم لينا يا محمد هذا الدكان يجي ما تبغى ما مسؤولية وأنا وشكله ساعة تذكروا على يا فريند أسأل مدريا وانسو كوفا يا سو بيديا حكوا هذا مركب وحنا جالية شغلة هوسة وكنا زنتين كسوق يبكينا ولا أحسن وأن مارتي أن نسكت الدار من أن ما نسكت قاعدين هنا نستعجلوا تنهد التاجن هنا نقدي إسكال حسابنا ويالا وحجرنا ولا مله وهو استعجل هنا مارتي الفتحات أبجوية تبرعات وبويا قدي جرجار كان وكون الجوجا ومرتنا وعماش بسوا عزوني يجونا وانا كاشلنا يجونا وحكرنا قيب تودا كاري وين اللي نجسيان أنا كمان بنا كانوا مير لقى بالله ونجي وحمار وين لكن إذا كنت بروفيشنال أولادي هذا ما أقول لك أبارها هاتين جد كان مر لهين إن نقطة سالسين برنا أقول لك كرهنا فرحان يو برهلا فرين تاسع ليه تذكرنا تذكر خسر جدا annaga maadaama hadda dhibaatada deegaankeena ay ka taagan tahay waxaan rabnaa gabar walba ama wiil walba halkan joogo waxaan rabnaa inuu asxaabtiisa ama cid kasto uu fariinta gaarsiiyo in deegaankaas la caawiyo u sheeg nambaradana la siin doono guddiga abaaraha ayna siin doonaan ama aqoonada ayna siin doonaan fikirka noqdo ayaan idinla soo wadaagayna idinkana asxaab dadka oo dhan la wadaaga hataa norwejianka lala wadaaga hal la caawiyo dadkaas waa soo ganaanudaya waxaan ku radaa waxaan isku dardaarmayna jaaliyadda gobolka shabeellada hoose in waxaan ku radaa hadda wixii ka dambeeya shirarkeeda la joogteyn doono munaasabadaha ciidda hadday noqdaan inkastoo hadda ciidda soo socota ee hoos naga soo gashay munaasabadooyinka xiga doona kuwan inaan maaragtay loo qaban doono insha allah jaaliyaddu ay ka shaqeyn doonto inay dadkeeda ay maaragtay activate u samayso dadku haddaan waxaan ku radaa bini aadam baa leeyahay labada deriska haddii aanay isbariidin oo isu soo wicin oo iska warhaynin war iska mahayaan marka in dadka maxaan ku radaa la isku xiro dhalinyarada jaaliyadda u shaqeeya oo barnaamijyadaas ka shaqeynayana aad baan u bogaadinayaa aad baan idin salaamayaa waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan galab wanaagsan wasaaradda